رئيس الوزراء الدولدة فدرالك الصومالية حمزة عبدي بره يا سوحري بنقا قولستياش الصومالية او سرد كان ديرد الغساري تكنولوجيا مالية الصومالية وحاسق روح بدن مانته مقدشو لغسو قبقبيي بنقا قولستياش الصومالية او اي سند كيس دحادة سو اقاسنتي شركة ازقارسين تهرمود تلكوم شروينهان او ساكي كفرمي هول كا سهل اي مقالات المقدشو ايا وحا كسو قيب قلي مسؤولين سرسري او كاترسان حكومة فدرالك الصومالية ganacsato aqoonyahanno bangiyada dalka ka dhisan shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyada maaliyadda Soomaaliya iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bandhig sanadkan oo diirada lagu saaray tiknoolajiyada maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa lagu soo bandhigay doodo dhaxalgal ah iyo hadal jeedinno ku aadan fursadaha caqabadaha iyo sahanka mustaqbalka tiknoolajiyada maaliyadda Soomaaliya gudoomiyaha hormuud telecom ahmed maxamuud yusuf oo martida ku soo dhaweeyay bandhigga guuleystayaasha soomaaliyeed ayaa xusay in ujeedka bandhiggan sanadlaha ah uu yahay in la dhiirigeliyo lana abaalmariyo shirkadaha soomaaliyeed ee u taagan horumarinta ganacsiyada iyo dhaqaalaha soomaaliya waxa sharaf weyn maanta ah in aan halkaan ku soo dhaweeyo guuleystayaasha soomaaliyeed ee shirkadda hormuud sanad walba ay u qabanqaabiso madasha سنة لها ومدل أي سوي مدان جرع ستادة وبردة ويهندة كالدوان ومعادها سلو هرموريو دقالها جرع ستادة دلك هرمو التلقام وحي هنتي قلوة وين أو قلها أي كسو ويسي عالمك وحينا عالم كنا قطي إن يسكح هرتو بلشتاد الصومالية دالك يدي بده إن يسكح هرتو مدو ينكي لبكو جيري إيو إنتي كدب بيسابة سلابركا أنا كشغ يسو ورمارينتا دالك إيو يدو سوكر لسي إن هي أدك للدول أو مدبال مال محمود عبد الكريم قبيري قدوميها روبتا قرعسيقا إيو ورشدها الصومالية دو أو كلمتك جيدي بانيقا قول استياش الصومالية دو ayaa shirkadaha ka shaqeeya horumarinta tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya ku bogaadiyay kaalinta ay ka qaateen fududeynta nolosha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Markii baad la rabaa ku horeysa inaan hambalyeeyo xafladan oo sanadlaha ah oo markii saddexaad ay noo qabteen shirkadda hormuud oo runtii aad moodo inay tahay wax ruux badan oo lagu soo bandhigayo mar walba bulshada horumarkeeda iyo horumarka shirkadda hormuud iyo shirkadaha ka farcama waxqabadka lagu soo bandhigayo sanadkan ay si gaar ah ugu talagaleen in diiradda loo saaro tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya in diiradda la saaro kan waxa ku tusaysaa waa ibada kasta waxa uu ujeeddo leeyahay ujeeddada ugu weyn oo halkan waxay noqon doontaa tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya waxa kaloo farxad ah baryaha dambe dalka horumarkiisa waxaa ku dareemaysaa waxa aad noogu batay xafladaha iyo ibintayaasha la qabanayo oo weliba mar kasta ay la socdaan rasaarjiyaal oo wax lagu dheefay dalka sababta uu xafladaha waa isu iman jirnay waa halkaan tegi jirnay laakiin hadda waxaa noo bilaabatay xaflad kasta inay la socoto daraasaad inay la socdaan oo daraasaadkaas oo bulshada wax ka faa'iidayso ka faa'iidaysigaasna marka wax badan oo noo taro daraasada waxay ka soo baxaan lagu camal falo marka waxaan leenahay shirkadda hormuud oo ah runtii shirkad weyn oo magaceeda iyo ayada ay soo egyihiin wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xildhibaana maxamed aadan macalin maxamed soomaali ayaa khudbad uu ka jeediyay shirka sheegay sida ay tiknoolajiyadu meel waliba u gashay una beddeshay nolosheena oo dhan mahad gaar ah ayay ii tahay iyo farxad inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan ama bandhigga guuleystaha Soomaaliyeed oo sanadkan sanadkii saddexaad ee hormuud qabanayso sanadkan ay diiradda lagu saarayo tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya in aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliyeed aan ka soo qayb galo aniga iyo tiim wasaaradda ka tirsanba farxad gaar ah noo tahay maadaama mandate-ka wasaaradda mid ka mid ah uu yahay tiknoolajiyada waxaan rabaa mahadcelin gaar ah inaan shirkadda hormuud oo
isku dabar jabisay barnaamijkan maanta qiimaha badan iyo bayriska ay ka diyaariyeen oo aan arkay inaan bogaadiyo mahad gaar ah u celiyo qiimaha maalintan ee leedahay waxaan rabaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida baaxadda leh oo isticmaala ama aqoontooda dhinaca tiknoolajiyada ay ku socoto speed sida adduunka kalaba waxaa mudnaan gaar ah leh dalal badan oo Afrika inaan ka horeyno dhinaca tiknoolajiyada gaar ahaan isgaarsiinta mahadaasna dadka Soomaaliyeed oo ay hormuudkoodu ka tahay ayaa iskale u gaarsiiyay meesha maanta aan joogno doodaha iyo hadaljeedinada shirka waxaa garab socday bandhigga ay sameeyeen shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyada maaliyadda Soomaaliya iyagoo lagu doonsiyay shahaado sharaf ku aadan kaalinta ay ka qaateen horumarinta adeegyada tiknoolajiyada maaliyadda intii uu bandhigga socday ayaa shirkadda hormuud iyo bangiyada MyBank iyo Agra waxay kala saxdeen heshiis kaashi oo isku xiraya adeega Wafi iyo adeegyada bangiyadan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo mahadceliyo doorka weyn ee shirkadda Hormuud oo aan ahayn kaliya inay tahay shirkad ganacsi laakiin ay tahay shirkad dhiirigelinaysa si weyn ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka waxaan filayaa sanadkii horena waan joogay markii halkan wax soo saarka lagu dhiirigelinayay waa ka soo qayb galay haddana in wax soo saar kale oo dhinaca kale ah inaan maanta u joogno iyadoo la dhiirigelinayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ah dhinaca tiknoolajiga marka waa ku mahadsantihiin hawshaas sideedabana dhiirigelintu waxay keentaa in dadkii hawsha waday ay kor u sii qaadaan dadaalka kuwa kalena ay ku soo dhiiradaan ayay keentaa marka waan idinka mahadcelinaynaa mar kale wax badanaa maxaan ku dhahaa aad ogtihiinoo qofku markii uu reerkiisa ahalkiisa dadkiisa wax u dirayo taar baa la tegi jiray oo ku yaalla bakaaraha ku yaalla markaasaa haloo haloo ma maqlaysaa oma waa ku soo celi may maqlaysaa oma waa ree hebel ku u yeed inay hebel u yeed hebel baa la dhahaa saasaa la dhahaa waxaan soo dhigay intaasaan soo dhigay wixii soo dhan dhibkaasi waa jiri jiray waxaasoo dhan waxaa naga soo gudbiyey un yacni EVC Plus aan soo gudbiyey waa misaal yar waaye ayaan uga soo gudubnay oo keentay inay iska sahlanaato oo lacagtii ee qofki loo diro asagoo dhibkaas la gaadhay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.